ويلك واحد لو دلو وحتى لacag badan ma waa laba sintii xabad oo sigaar wiilka hadkaan noqon 20 sintii lacag ahaan shilin Soomaali afar ku noqonaysa ama 5 kun shilin Soomaali habaalkii wax qalad ma soo galin si ka saameey dilay marka waxaan ka cabanaynaa oo maanta aan banaan bixinaa oo laamiga u taaganahay oo ugu xunaay in dhaatin loo geeyay wiilka saaxiibkeena oo mootalada kamid ah waxaan kala soo hadlayaa bartamaha magaalada Dhusamareb ee caasimadda dawlad goboleedka Galmudug halkan oo ah wadada laamiga ee xariirisa madaxtooyada iyo sidoo kale inta u dhaxaysa xarunta dawladda hoose ee Dhusamareb waxa saacad kooban gaadiidkii halkan ku kala gooshayay hakad galiyay isku soo baxa balaaran oo ay sameeyeen bajaajilayda magaalada Dhusamareb bajaajilayda ayaa dhigay didad bax balaaran oo ay kaga cabanayaan dilka wiil dhalinyaro ah isla markaasna ahaa wadad mooto bajaaj oo shalay askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada Galmudug uu ku dilay bar control oo taala irid hore madaxtooyada laamaha ammaanka magaalada Dhusamareb ee caasimadda Galmudug oo isku dayay in mooteelayda ay qanciyaan ayaa ku guuldareysay arintaas waxaana ay markii dambe mooteelaydu ay fureen wadada haatan waxaana haatan hadda si caadi ah ku soo noqday isu socodka dadka iyo gaadiidka isu soo baxayaasha ayaa dhigayay dibadbax ballaaran oo ay kaga cabanayaan dilka wiilka dhalinyarada loo geystay waxaana ay sheegeen in ay cadaalad u rabaan maxamed farax oo kamid ahaa wadayaasha mooto bajaajta magaalada Dhusamareb wadayaasha bajaajta ayaa dalbaday in ay cadaalad u helaan wiilka dhalinyarada ah oo ay sheegeen in muran soo kala dhex galay kaas oo ku saleysnaa lacag cadadeeda lagu sheegay 20 senti in uu u tuuro askari ka tirsan ilaalada madaxtooyada oo weydiistay wiilka madaxa mooto bajaajta ahaa أصلاً شيء رصاص وكفر وجهني هذا، وأكون قارك مذا، ووربعين تشابه الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم، مقعي وجهان، شال كلامته، شال ماشى محقد على المشقة، يركم مذا دلني يرد إن تالي ده الحال يجود لي، يوحد لنين كم مذا إلى هذا قل مدة، إلى هذا نحتاج قل مدة. هل بدل محمد نك إلا هذا كان واحد لوها يوحك المجران، ويمكن إستقبال كون رجال. maamulkii oo gobolkana wili warka ma aysan soo saarin marka waxa rabnaa cadaalad rabnaa nabadda raadinayna bana baxnawadan qabanayna wiilka wax lagu dilay waxta lacag badan ma waa laba sintii xabad oo sigaar wiilka dhintay magaciisa wiilka wuxuu xalaa maxaa farax leeyahay marka xabad sigaar wuxuu ahaay mootoole anagana marka mootoolaasha degmada ka mid ah oo Dhusamareb caasimada Dhusamareb marka waxa rabaa hadee مالك هذا ما تكن أنا كذي نروح كل عاي دري وحمانة سميت كل أنا كنا قامين إلا دلوا ويا ويلك وحنقول مقالة إلا حريني كدلي تريس كبويس كوين كرين يا خليك كتيرو محط البنا يسرني محط البنا أنا نك لهاي أنا نجلس يدينين كأن أنا لهاي أنا عدالة عن البنا أنا وحرنا نك وح اللي قدله وحوين قف اللي قدله ما يا قلب قدله ولا بس نسي حبة سيجارة اللي قدله لا تنسي ويا hadkaan noqon 20 senti lacag ahaan shilin Soomaali afar ku noqonaysa ama 5 kun shilin Soomaali way marka waxaan way soconayna hadda maanta la dabar qabanin oo maanta la soo afjirin waligeena way soconaysa marka waxa rabnaa in qabadda meesha nooga soo gabagaboodo wiilkan cadaalad loo helo ilaa magacaygu Adqan Axmed Xasan waxaan joogaa magaalada Dhusamareb waxaan ka cabanaynaa mootaaliib aan ahay mooto dadka mootaaliib ka mid tahay waxaan ka cabanaynaa شلا ديل نوجستي ودينك وانا الحريم يا إني جستي واحد ديلك نوجستي أذكر كتير سنة مدحتوي ومدحوينها الكي قاس كان يكون كمل العرب قاس كمل أي يا الديل وحنا الديل مين متالين كمل وحنا اللي بديل العقد اللي هتنسنتي وعن دمين عن هالدور وحنا اللي بديل مش مرمي العقد تراديك كله وكديله وساس وكديله واقف مركز ويلك انت مغيسه محلي محمد فارح موتوتي waxaan la dilay kas oo lama dilin baalkii wax qalad ma soo galin si kas ha la dilay marka waxaan ka cabanaynaa oo maanta aan banaan bixinaa oo laamiga u taaganahay oo ugu xunaay in dhaatin loo geeyay wiilka saaxiibkeena oo mootalada kamid ah marka maxaa dalbanaysaa waxaan dalbanaynaa cadaalad oo cadaalad dalbanaynaa ninkii xabsiga ku xirnaa leeyahay yeelmayna in ilaa nin katiir kala soo taaga in baalkii sheeg in nasiibeysan in la toogtad ku qanci wax kale aan ku qanci karnaa lama toobashan ku qancina وحكرنا وما ما شو متاجرين وأنا دجال من أنت دجال من كنا وأنا أتاجرنا وضد إن كسائب كنا دبعت لوجس وأنا كحنا بسم الله الرحمن الرحيم نقعي وبشر وعلي هذا مرتاله خصوصا عاصمة ده خصوصا رب الجلمد واي وحن ساكي أو قميص عنك أبنائنا نظام حمو نقول السمية مقالة دي لحدي دي أنا كو أول بتشاش لاهن أو دبا أو دبقبني وحدي وضعته دي محاكو راداي إن تكسبها أهاتو كنترول نقول عدده أحدنا وح نقول سيدري إن لبعتين سنتي واحدا أو حبة سيجارة شوف إن لو إن نقول دلو واي يلا دلي حال الدلوي الموت بتشاش له محمد فارح اللي جدا دراول الموت وهاي إن أد أفر في عنا وهاي تجا عن أوكر صنع مقالة وضلني يردا والشغب ذاك عن هنا وهاي ورنتي روح أنتي وحدي كراويل عن أد علينا وهاي مركا وحان ساكي أسوء استغني سيالها مقالة الدقمة لو يقع نور تيدا أنا كو عشورتي عشور بعيالة أو رنتي لدي كرا بقول كيف سديتن تتكلم عشوره موتريدا كوه haddana aan dul qaadanaynay annagoo wada aan ku soconno oo fiican aanan haysan oo wareeg jirnay oo dhig jiray wareega oo haddana maxaan ku raasi noo dhaqmi jiray waxaan ugu daray midaan taaka waxaan aan ka cabanayna oo wadada aan u taaganahay oo aan saaka dareenkeena aan u soo muujin cadaalad raadinta cadaalad wiil way Abdullah Yusuf Barad warbaahinta Shabeell caasimadda Galmudug Dhusamareb isbitaalka alcaasima ayaa u soo kordhiyay bajaajleeda gobolka Banaadir adeega bajaaj kaabe oo kaarar ay ku helayaan waana qiimo dhimis 100% dhammaan adeegyada isbitaalka hadii aad bajaaj la tahay ka faa'iideyso fursadan qaaliga oo ku sameeyay isbitaalka alcaasima